deegaanka ayaa soo dhaweeyay Senator Ayub Ismaaciil oo ka mid ah mudaneyaasha golaha aqalka sare oo dhawaanahan ku sugnaa magaalada ama dalkaasi Mareykanka. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo jeedinaya qodobkaasi. Waxaa magaalada Seattle ee waddanka Mareykanka haatan ku sugan Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo bishan labadeedii kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Seattle halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington State. Socodka Senator Ayub uu ku marayay waddanka Mareykanka ayaa ah mid uu cagta ku marinayay inta badan gobollada ay ku badan yihiin Soomaalida, isagoo kulamo iyo wadatashiyo la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa gobollada dowladda Mareykanka. Senator Ayub inta uu magaalada Seattle joogay kulan dheer la qaatay xildhibaanka dowladda federaalka ugu jira gobolka Washington Adam Smith, wuxuuna mudane Ayub xildhibaanka kala hadlay bal sidii ay dowladdiisu wax uga qaban lahayd caqabadaha badan ee ay Soomaalida ka tirsanayaan dowladda Mareykanka ay ka mid tahay xayiraadda dowladda Mareykanka saartay muwaadiniinta ka yimaada dhowr wadano ay Soomaaliya ka mid tahay. Xaflad weyn oo kala warqaadashay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle u samaysay mudane Ayub, waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, siyaasiyiin, culimmaudiin, haween iyo dhallinyaro. Waxayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Axmed Nuur oo ka mid culimmada Soomaaliyeed ee degan Seattle ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dowladda Soomaaliya ay gacanta shacabka kusoo celiso badii iyo hawadii Soomaaliya. Maanta hawadii waddankeenna Soomaali baa xukunta, badihii waddankeenna Soomaali baa xukuma. Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Senator Ayub isaga oo ugu warbixiyay jaaliyadda Soomaaliyeed xaaladda dalka iyo horumarka ay ku tilaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo weliba jaaliyadda Soomaaliyeedna ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Madaxdii waddanka ugu horreeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaasha, iyo intii runtii aan Muqdisho kaga imid ama siyaasiyiin ama madax lahaa, inay dhammaan idin soo salaamayeen. Soomaaliya dhibaata ka dhacday in badan oo ka mid ah waad ka soo qaxdeen, waad ka soo cararteen, caruurtiina la soo cararteen, naftiina la soo cararteen si aad u heshaan goob amni ah. In badan oo ka mid ah ayagana waxay joogeen waddankii, way aamineen meeshaasay ilaahooda ku sugeen, dhib iyo dheef waxay qabeen waa la qaybsadeen. Waddankii burburay waxay sugayeen rajo ah in dalkan maalin uu dib u soo noqonayo. Waxaan caawa hortiina ka sheegayaa rajadii dhowr 20 sannadood dadka gudaha waddanka jooga ee dhib badan ku dhacday ay qabeen, inay maanta heleen rajadii ay sugayeen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.